magacaygu waa cabdilaahi cabdiraxmaan cumar ah qof bartay fiilka caafimaadka kana gaaray darajada master takhasuskiisuna yahay nutrition bachelorkiisuna ahaa public health barnaamijkan waxaan doonayaa inaan dadkeena uga faa'iideeyo rabadaanta khaladaadkii ka dhici lahaa iyo cuntooyinkii ay rabadaanta aanay fahamsanin inaynu fahan guud ka siino oo aynu fahamsiino intii karaankeenna afurku qofku waa marka uu maxay ahaydee awooddii iyo tamartii ugu badnayd ee ka baxday jidhkiisa uu soo celinayo marka uu maanta oo dhan soo manaado marka waxaa la doonayaa qofkii inuu qaato maxay ahaydee cuntooyin isku dheeli tiran oo ku habboon sidii caafimaadkaysa qofku u wanaagsanaan lahaa waxaa la shardiyaa oo laysla qaatay inuu qofku ku afuro koob biyaa oo biyaheenna normalka oo aan ahayn qaar qabow waxaa intaa soo raacaa inuu qofku ku afuro timirta timirtu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay waxaa ku jirta sonkor dabiiciya oo jidhkana u wanaagsan sidoo kale timirta waxaa laga helaa tamar badan sidoo kale timirtu waxay qofka si deg deg ugu soo celisaa faytaminiskii iyo macdantii iyo quwaddii amba tamardarradii ay ku keentay soonku muddadii badnayd ee uu soomanaa waana shayga keliya ee qofka ku soo celin kara tamartii iyo awooddarradii uu kala kulmay soonku shayga timirtu waxaa kale oo la shadiyaa oo caafimaadka qofkana u wanaagsan inuu qofku qaato maadada la yidhaahdo boorashka boorashka dadka badanka dadkeenu garan maayaan boorashka mana arkaysid dad badan oo runtii boorashka ku afuraya faa'iidooyinka boorashka waxaa ka mid a inuu boorashku soo celiyo maxay ahaydee nafaqooyinkii ka baxay jidhka intii uu soomanaa amba muddadii uu soomanaa sidoo kale dadkeenu waxaa ku yar inay ku afuraan khudaarta cagaaran faa'iidooyinka khudaarta cagaaran laga helo waxaa ka mid a inay qofka maxay ahaydee ka ilaaliso calool istaagii sidoo kale waxaa laga helaa khudaarta cagaarneed qofba qofuu ka khudaar cagaar badan yahay sida loo cuno waa qofuu jirku biyaha uu samaysanaya ayaa ku badanaysa markaa khudaarta waxaa laga helayaa biyo badan baa laga helayaa sidoo kale calool istaagii ayay khudaartu yaraynaysaa qofku intaa hadduu iskaga afuro caafimaad ahaan oo uu afurkiisii intaa ku bilaabo tamarta jirkiisa amba tamartii ka luntay muddadii uu maxay ahaydee qofkaas soomanaa waxay usoo noqonaysaa si xawliya cuntooyin baa jira aan iyaga lagu afurayn sida oo dadkeena badankeena dadkeenu ay ku afuraan cuntooyinkaan lagu afurayn waxaa ka mid a sida cuntooyinka shiilan cuntooyinka duxda leh sida saambuusihii macmacaankii iyo quraacii oo kale oo sonkartu ku badan tahay cuntooyinkaa shilan faa'iida darada maxay ahaydee ka dhalanaysaa waxa weeye inuu jirkeenna soo saaro isid badan oo intii loo baahnayd in ka badan oo ashita uu jirkeenna soo saaro waxa uu qofkii isku arkaya marka uu cuntooyinkaa shiilan amba cuntooyinkaa duxda ku badan tahay uu ku afuro inuu markaba dhargo isagoon cuntadii ka qaadan intii loogu baahnaa waxaa kale oo qofkiina la shadiyaa inaanu ku afurin biyo qabow iska ilaalinaya caafimaadka uuma wanaagsana waxaa kale oo qofkiina dadkeenna maxay ahaydey aan la doonaya inaanay ku afurin cuntooyinka ay sonkortu ku badan tahay high sugar foodka sida maxay ahaydey sharaabkii oo kale oo sonkor ku badatay maxay ahaydey quraacii la sameynayey oo sonkortu ku badatay cuntooyinkaa sonkortu ku badatay uma wanaagsana qofkii maadaama uu qofkii yahay qof maanta oo dhan soomana waxaa intaasoo raacda in cuntooyinka milixda ku badan tahay uu qofku ka fogaado cuntooyinka milixda ku badan tahay qofku haddii uu ku afuro waxaa ka dhalan kartaa haraad badan waxaa kaloo ka dhalan kartaa dhiikar baa ka dhalan karaa markaa xaalado badan oo caafimaad darro ayuu qofku kala kulmi karaa inuu cuntooyinkaana ka fogaado